maalmihii ugu dambeeyay waxa magaalada berbera ka taagnaa cabasho xoogan ay muujiyeen ganacsatada wax kala soo degtay dekedda berbera kuwaasoo ka cabanaya shirkadda dekedda maamusha DP World oo wax ka bedeshay taariifada cashuurta lacagta ee alaabta ka soo degaysa dekedda balse wasaaradda ganacsiga Soomaaliland ayaa ka hadashay arrintaasi iyadoo sheegtay in ay idsan tahay go'aanka shirkadda DP World ka soo saartay arrintaasi indhahana kaga qarsatay cabashada ka soo yeedhay ganacsatada muwaadiniinta waa kan wasiirka oo ka hadlay arrintaasi ka dhageysanay cabashooyin isaba jooga oo ka yimiday DP World lana xiriira serviceka ay qabtaan markaan eegnay een aad u fiirinay markaan la tashanay wasaaradda maaliyadda waxa caddaatay in DP World dacwadda ay soo jeediyeen ay tahay tusax annagu eegayna markii wax lagu dhawaaqo walayska uu leeyahay DP World waxaan ka dalbannay dalabaadkooga inay laba jeer u kala gooyaan oo ah bishan maarij 12-keeda laga bilaabo tafaariiqdoodu ay noqoto halkii ay 7,000 ka ahayd 8,500 oo shilina halka dollar 12-ka bisha lixaadna ay ku macaamili doonaan sicirka suuqa sababtu waxay tahay markay soo galeen suuqa sarifkan doolarka iyo shilinka 7,000 buu ahaa sarifkii doolarka iyo shilinku wuu kacay iyagu laakiinse halkii bay fadhiyeen markaan dhuuxnay arrinta meesha taalana waxaan u aragnay inay sabar badan muujiyeen sidaa laajligeed waxaan u ogolaanay in ay xaq u leeyihiin waxaan ogolaanay inay xaq u leeyihiin inay maadaama iyaga nafaantoodu ganacsata yihiin ay sicirka suuqa moogtay ku macaamilaan sicirka suuqana umaan ogolaan mar kelihaate inay mar kelihaate soo boodaan laba jeer baan ka dhignay waan ognahay dad badan oo cabasho ka muujinaya cabashada marka dhinaca dhaqaalaha loo eego dhinaca suuqa marka loo eego dhinaca caqliga marka loo eego waa cabasho malan leanna waxa weeyaan ganacsatadu wixii ay ku iibinaysay markuu 7,000 ahaa shaatiga ay siinayeen 7,000 ay siinayeen 7,000 oo shili buu ka noqon marka cashuur markay serviskii bixinayaan 7,000 u celinayaan 3,000 ma ogtahay meesha way ka baqantahay taasi waxay ku keentay khasaare badan DP World iyo dowladda dhanka kale wasiirka ganacsiga Soomaaliland ayaa fariin amara hawada u mariyay ganacsatadaasi oo uu sheegay inay si degdeg ah alaabadooda ugala soo baxaan dekedda waxaan amar ku siinaynaa ganacsatada alaabteedii kala bixila boorka iyagoo ku andacoonaya arrintan in ay si degdeg ah ugala baxaan boorka hadday ugala bixi waayaanna waxaa xaq ku noqonayay mutaysanayaan demrish iyo weliba ganaax waayo waxa weyn qofku hadduu wax sharciga waa maalmarsan ou la yimaadoon u ogolaano dee dembi bay hadlahay sharci weyn arrintani waa inaa sideeda loo fuliyaa ganacsatada Soomaalilana wax kala soo degtay dekedda weyn ee magaalada berbera ayaa gebi ahaanba 3 cishe ugu dambeeyay hakisay alaabada kala duwan ee kala soo baxaysa dekedda kuwaasoo la xiriiray lacagta tacriifada ee kordhisay shirkadda dekedda maamusha DP World lama garan karo go'aankay qaadan doonaan ganacsatada reer Soomaaliland iyadoo wasaaradda ganacsiguna oo garab ka saartay shirkadda dekedda maamusha DP World ismaan axmed ismaan saab tv hargeysa